magaalada dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka galmudug ayaa aad looga dareemayaa u diyaar garowga shirka wadatashiga wejigiisa saddexaad oo magaalada dhuusamareeb ka furmi doona, waxaana shalay dhuusamareeb lagu soo dhoweeyey wufuud ballaaran. Ugu horreeya madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo iyo sidoo kale madaxweynayaasha dowlada goboleedyada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed waxaa ina kulamo hordhacaha la qaateen madaxda dowlad goboleedka galmudug. Haddaba sida wax u soconayaan ayaa waxaa inooga warbixiyey wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka galmudug mudane axmed shire maxamed falagle. Halkaan kala hadlayna waa magaalada hadda galmudug ee dhuusamareeb oo ay ku sugan yihiin madax sarsare oo soomaaliya ah. Shalay toole waxaa magaalada dhuusamareeb yimid ama galmudug caasimadeeda yimid wafdiyo kala duwan oo soomaaliyeed oo ka mid yahay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayay, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayay, madaxweynaha Hirshabeelle maxamed cabdiwaare iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayay. Madaxdaasu dhammaanba waxay ku sugan yihiin magaalada dhuusamareeb. Waxaana loo soo dhoweeyey si aad u sarreysa oo deegaan ahaan iyo soo dhoweyn iyo amni ahaan intaba waxa weeye waxay xala ku baryeen nabadqab iyo ficnaan. Dadka reer galmudug oo madaxweynaha axmed cabdikaariye qorqoor iyo cali ciidba madaxweyne ku xil cali ciidba ay hogaaminayaan iyo labada gole iyo shacbiweynuhuna ilaa shalay waxay ku mashquulsanayeen dejinta iyo soo dhoweynta madaxdaasi. Waxaa iyaguna la filayaa inay goobaha soo socda ay kusoo biiraan oo ay yimaadaan madaxweynaha Puntland iyo wafdi hogaaminayo Siciidani iyo madaxweynaha axmed maxamed islaan madaxweynaha Jubbaland. Halkaasoo laga gol leeyahay shirkii awal lagu ballansanaa 15 bishan ahaa dhuusamareeb 3 marka wufuud sidaas ay usoo qulqulayaan. Dhinaca kale wasiirka ayaa waxa uu xusay in furitaanka shirka ay ku xiran tahay in magaalada dhuusamareeb ay soo gaaraan wufuud kale ee ka qaybgeli doonta shirka, sida madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland kuwaasoo loo diyaar garoobayo sidii loo soo dhoweyn lahaa. Shirka wuxuu noqonayaa kutalagalkiisu markii madaxda hadda naga baqan ina soo gaarto, laakiin madaxda hore joogtay maadaama ay deegaankooda joogaan madaxweynaha Soomaaliya u joogo madaxda kale joogta inay gorigori iswar arkaan in haddii la sheekaysto haddii waa shir aan shisheeye uusan daadihinayn ama dal shisheeye lagu qabanayn Soomaaliya isku timid waxa la isku yimid ay yihiin wax la isku waafaqsay oo ah in wax si midaysan looga yimaado. Marka madaxda ama madaxweynayaasha ayaana howlahaasi u yaalin. Ammaanka magaalada dhuusamareeb ayaa si weyn loo adkeeyey, gaar ahaan goobaha shirarku ay ka dhacayaan. Inta howlahani ay ka socdaan, waxaana howshani ammaanka sugideeda ku howlan ciidamada amniga oo ay horkacayaan saraakiisha hogaaminaysa. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, dhuusamareeb.